wajigii labaad ee dardargelinta nabadaynta iyo isdhexgalka beelaha walaalaha ee wada dega deegaamada Hawtka ee Nugaal iyo Sool ayaa waxa uu ka furmi doonaa deegaanka Saxadheer waxaana maanta magaalada Burtinle si weyn loogu soo dhaweeyay wafdi ballaaran oo hoggaaminaya Islaan Bashiir Islaan Cabdulle Islaan Faarax ayna u heliyeen isma ay ka mid yihiin Imaam Cabdi Wahaab Maxamuud Guray Amiir Maxamuud Yuusuf nabadoono ganacsato iyo mas-uuliyiin kale gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Burtinle Maxamed Maxamuud Axmed Burdibi iyo nabadoon Bashiir Dhal ayaa sheegay in wafdu safar ugu bixi doonaan deegaanka Saxadheer halkaasna laga sii aanbaqaadi doono hawlaha nabadaynta runtii aad baan ugu faraxsanahay waftiga uu hoggaaminayo Islaan Bashiir inay soo gaaraan degmada Burtinle waxa jiray safar aanu ka sii aanbaqaadi doono degmada Burtinle waanu ku tagayno deegaanka Saxdheer maadaama halkaasii colaadii dhacday waagii dhaweyd lagu soo aftaray deegaanka Magaalada kulankii koowaad waxaa hadda la gudagalayaa fayskii labaad ee nabadaynta isdhexgalka dadkii walaalaha ee muddo kala xannibnaa sida isku dhexgeli lahaayeen ay u noqon lahaayeen walaalo gacmaha ishaysta sidii soo jireenta ahayd ee runtii kulankaasi saas ku saabsan yahay xasumaad aanu ka helnay garaad jaamac garaad cali runtii waan aad baan ugu faraxsannahay inaanu waftigaasi aanu ka mid noqono qorshaha iyaguna waxa weeye oo ismada iyo odayaasha iyo ganacsatada iyo waxgaradka guud ahaan loo socdo waa fayskii labaad oo nabadayntii beelaha walaalaha ah oo colaadu ku dhex madhay meesha la yidhaahdo Qorley iyo Magaagle iyo Hawdka Cagaare waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in laga gaaro heshiis dhab ah iyo guul la taaban karo waxaan hadda ku wajahanahay safarka iyagu uu gobolka mudug oo ismada ka soo bilowday ilaa Nugaal waxaan u soconnaa meesha leh Saxdheer garaad jaamac garaad ismaaciil baa garaad cali baa wuxuu ku sameeyey casumaad ama martiqaad fayskii labaad oo arrintii nabadaynta laga wada hadlayo waxaan leenahay dadka labada beelood ka soo jeeda iyo guud ahaan dadka la deganba nabad baana isla nuuga leh waa in la qaataa arrimaha lagu howlan yahay oo nabadaynta ah guuleysata jaamac warbaahinta dowladda Puntland Burtinle.